ma ogtahay in maxaabiistii 25-kii bishiin laga qabtay Somaliland uu ku jiray aabaha dhalay fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac? Ma si ogtahay in laga saaray maxbuuskaasi oo meel gaar oo ammaan la geeyay kadib markii uu Nimcaan Hilaac ku guntaday iyo xaaskii soo dhabantaa? Waxaan rabnaa xogo ku saabsan arintaasi inaan idiin soo gudbiyo iyo siday wax u dhaceen. Marka hore barnaamijka share garee, subscribe saar, Dagaal Media page-kan cusubna ku soo beer si aanay wararku ku dhaafin. Okay, Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, odayga la yiraahdo Mujaahid Cabdiraxmaan, Ilaahay khayra siiye, ayaa waxa uu dhalay wiilka la yiraahdo Nimcaan Hilaac ee Soomaaliland ka fallaagoobay mucaaradada weyn ku ah. Cabdiraxmaan Xasan Hilaac wuxuu ka mid ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhowr jeer waxay isku dayeen Nimcaan Hilaac in uu ka saaro ciidanka, waxaanu ku yidhi aabbaana wax kasta ku siina ka bax ciidanka, waxaanad iska joogtaa gurigaaga, halkinkana ka hor imow, arintaana uu ka diiday Cabdiraxmaan Xasan Hilaac mujaahidka weyn. Mujaahid Cabdiraxmaan Xasan Hilaac dhaawac ayaa wuxuu soo gaaray 18-kii bishii shanaad sanadka 2023. Waa la soo dhakhtariyey markii uu muddo ka maqnaa la soo dabiibay. Dib ayuu ugu soo noqday Gooj Cadde, halkaasuna dagaalkii kaga jiray waxaan u ahaa saraakiisha hoose ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba waxbayaan hadalka idinku daaline siday dhacdadani u dhacday ayaan doonayaa. Cabdiraxmaan Xasan, Mujaahid Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, waxa uu ka dhacay gaari Cabdi Bile ah xilligii ay ciidanku soo jabeen. Markii uu gaariga ka dhacay, dhaawac yar baa soo gaaray. Sida fiidiyowga aad ka aragtaan, waxa gabadh ayaa markaa waxay ka qabanaysaa kamarad bay ka duubaysaa, isaga oo markaasi maxbuus ahaan loo keenay. Markaa waa dhowr cishir kadib, maaha maalintii koowaad, labaad, saddexaad, meelahaas la qabtay. Laascaanood baa la keenay. Nimcaan Hilaac waxa uu qabaa gabadh dhulbahantaa oo Xasan Ugaas ah. Nimcaan Hilaac wuxuu jihaad kula jiray Soomaaliland burburkeeda, sidii mar walba ayuu aad uga ololeeyaa. Mar walba Soomaaliland buu soo caayi jiray, si xun buu soo caayi jiray. Mar waa ka yimid, waa ka baxsaday, waxyaabo fara badan taariikhdiisa idinka sheekeyn maayo. Waxaanu aad u taageeri jiray halgankan qoladan huwanta ama baqashka haleenka. Okay, markaa la qabtay, waabihii la soo hadlay uu sheegay inuu Nimcaan aabihii yahay. Nimankii markiiba way yaaceen, waa lala hadashiiyey. Waxaa soo hadashay inantii, waxay tiri maadaama uu yahay sodogay dagaalkana uu ku jiray, maanta aniga ha la eego. Hase ahaatee, Nimcaan Hilaac baa ku soo dhexdhacay huwantii. Wuxuu yidhi intaasoo dhammaan ku jiray jihaadka, af iyo adibba waa idla sameynayey, wax kasta waan sameynayey, dee in aabbahay maanta la xidho oo maxbuus loo haystaa waa qalad, hanay ceebaynina, fiidiyowna ha ka duubina. Arintaas iyadoo sharaftayda iyo karaamadayda aad eegaysaan, waayo haddii ay arintaasi dhacdo, halgankaygii waxay xukmi jiraan buu noqonayaa. Reerkana gacal baanu nahay, ilmaada reer la dilto leeyahay arintaas iga daaya. Arintii waa la isku khilaafay. Adigu waxaa la geeyey goob gaara oo ka duwan maxaabiista, waxaana lagu yidhi halkaa lagu hayo meesha ammaanka ah si aanay ugu dhicin dhalinyaradan qiiraysan ee qolooyinka yaryare huwanta aanay u dilin. Mujaahid Cabdiraxmaan Xasan Hilaac iminka halkaas ku jiraa. Fiidiyowgii markii horeysay la soo qabanayay gabadhu ka duubtay maaha, intii ka dambeysay totaliba wax muuqaala lagama duubin. Dhanka kale, markaa nimankii way isku khilaafsayeen arintii, iyadoo la leeyahay dee ninkani maxbuus weeyey, sideed bilood buu magaalada garaacayay, huuxa annaga waa isku kaayo, midna ma kala khuseeyo isagii Faysal Cabdibootaan iyo Muuse Bixi Gibni Waxyo. Nimcaan Hilaac sidiisaanu sharaf iyo karaamo ugu haynaa anu dilno ama anu maxaabiistaasi wax ka mid ahaado. Hase ahaatee, qolooyin kale ayaa iyaguna dhinaca kale aba waxay yidhaahdeen waar may ay naga daayo maadaama ninkan inala socday uu inala ahaa, dee isagii aabihii waxa weeyaan isagaynu ku dhaafanaay aynu sii dayno.
waxa la doonayaa marka ay waxooga yar hoos loo wada hadlo oday la sii daayo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay haddii la sii daayo, waana soo dhaweynayaa, waayo wax kasta oo ka yimaada halkaasi ama qof reer Somaliland oo Mujahid Cabdiraxmaan oo kale ah ku dhaca ama qof Soomaa, aad baan u jecelnahay. Iyo nin kastoo Ilaahay kasoo furtaamiyo, waa maxbuus ciilan, nimcaan hilaac oo haddaba jihaadka intaas oo sano kula jiray Somaliland oo maanta aabihii lagu qabtay, horta waa ka xumahay. Mujahid Cabdiraxmaan haddii uu geeriyoodana dalkiisa u dhinto waa geesi sharaf leh. Waxa weeye haddii uu maxbuus noqdona kolka horeba maxbuusna wuu ku talagalay, dhimashana wuu ku talagalay. In wax dila iyo in la dila iyo in wax soo qabta iyo in la qabtaba waa nin ku talagalay oo jiida u jeeday. Waa muwaadin dalkiisa jeclaa oo isagoo soo dhaawacmay haddana mar labaad ku noqday, geeskiisa dhalay weeye. Laakiin halkaa waxaa kaaga cad in nimanka hubantii horta ay cadaalad darro sameeyaan haddii uu qof halkaa kugu jiro, dee maxaabiistii la kala saarayo. Waayo iminka marka la eego dhinaca Somaliland, maxaabiistu hadduu yahay majeerteen, hadduu yahay dhulbahante, hadduu yahay mid walaalkii uu degan yahay Hargeysa, hadduu yahay mid aan ehel iyo baxal meel laba kulahayn, wasayb jeel bay kuwada jiraan. Halkaas wuxuu Ilaahay siinay kuwada siiyaan hay-adaha kharashkii waxan bixiyo oo gacan qabta dadka reer Somaliland iyo reer Somaliland sida maxaabiista kale ayay ula dhaqmaan. Xitaa qofka reer Somaliland la xidhay Hargeysa aan burcalaga qabtay maxaabiista dhex jooga, xaqa maxbuuska mar hadduu maxbuus yahay, dhammaan wixii uu awood lahaa waa lagala baxay. Sidoo kale aad baa loo karaameeyaa maxaabiista halkaa ku xidhan reer Somaliland, waa maxaabiis aad u badan oo ilaa iyo 1200 oo maxbuus ah. Waayo Somaliland maalmihii hore waa tii la tuutuubay TV-ga qaranka waa ka sii daayay, kan kale beesha caalamka oo dhan baa ka gilgilatay. Waayo dowlad markay la dagaalamayso jabhad way kala duwan yihiin. Jabhad waa jabhad yar, waxay doonaan baa laga filaa sida dee nimanka huwata. Dowladna waa dowlad oo waxa ka mamnuuca in la duubo maxaabiista, in la jirdiro, in la dhibaateeyo, waxaasoo dhan waa lagala xisaabtamayo. Waxaa loo soo diraa dadyow ka socda xuquuqda aadamaha, dadyow xaqa maxbuuska eega, hay-ado fara badan baa jira. Taasaa markaa Somaliland qabanasoo Somaliland intaa intii ka dambeysay asalan may duubi jirin maxaabiista maalin kastoo dagaal dhacana. Intaa maalintaa dhaweyd ay ku qabteen in leeg baa la qaban jiray maalmaha qaar 180-200. Maalmaha qaar waxaa jira hal askari oo reer Somaliland aanu dhaawac gaari jirin, iyagana uu ka dhiman jireen 180-200, taasoo maxbuusna la qaban jiray. Waayo madaaficdii iyo hubka lagu garaacayo iyagu may soo gaadhsiin jirin, manayna soo gaadhin meeshaasi waa la gaadhsiinay. Barnaamijka sheergareeya meel fog gaadhsiiya, aad baan idiin salaamayaa.